Mayr Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo mar kale u sharaxan inuu ka mid noqdo golaha deegaanka degmada Berbera iyo Aadan Cismaan Xarbi oo u ordaya inuu ka mid noqdo golaha wakiilada ee Soomaaliland isla markaana ka sharaxan gobolka Saaxil ayaa maanta waxay magaalada Berbera ku soo bandhigeen taageerayaashii ugu badnaa iyaguna halkaasii ka sheegay inay taageerayaashani ka mid yihiin cududa ay ku haystaan degmada Berbera. Waxaanay socod dheer oo luga kaga yimaadeen koonaha waqooyi ee magaalada Berbera iyagoo masaafo soo socday ilaa iyo fagaaraha lagala hadlayay taageerayaasha xisbiga kulmiye ee magaalada Berbera. Waxaana socdaalkaasi ku weheninayay labadan musharax kumanaan iyo kumanaan ka mid ah taageerayaashooda la filayay inuu codka siiyaan 12 May bishan aynu ku jirno ee la filayay inay doorashadu qabsanto. Musharax Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo ah meeyarka degmada Berbera iyo Aadan Cismaan Xarbi oo u ordaya inuu ka mid noqdo golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa goob fagaar ah oo u gaara kala hadlay taageerayaashooda tirada badan, isagoo Mayr Cabdishakuur halkaasi ku soo bandhigay buugga waxqabadkiisa 5 sannadood ee soo socda uu sheegay inuu wax ku qaban doono, isagoona sheegay taageerayaashiisu inay intan ka badan yihiin oo ay kaga horeeyaan goobta khayriyada ee laga hadli doono. Waxa weeye halka khudbad inoo taalla ma jirto, wixii aynu ku ballannay qoraal baan idinku siinay, buugaag baan idii qaybinay, mustaqbalkiina 5 sannadood baa idii hilaadinay. Buuggaas ayaa inoo ballanaa, waana wacad alla. Ilaahay waxaan ka baryay ilaahay inugu asturo, waxaan ka baryay ilaahay inugu asturo. Haa, buuggii waa kaa weeye, buuggaas qof walba ku yaalla, qofka soo Berbera ku nool kaasaa uun buugna xisaabtamaya insha allahu. Qodobka labaad waxa weeye waynu dareereynaa maanta, waxaynu muujinaynaa cududeenna. Gawaadhidu way naga hadhaysaa, booyaduhu way naga hadhayaan, dadka waynu ka duwannahay. Berberaawiyiintii baynu nahay, manihin gawaadhi dad ku dabaaldegayaa, gaadhigu wuu naga reeban yahay. Inagu si degan baynu dhaqaaqaynaa, khayriyadayn tegaynaa, halkaa lambarwankaynu maraynaa, sidaasaan ku xoroonaynaa. Boolidh waaweyn qaadan mayno, codkiiyo soconayo lugeynana meesha la tegaynaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haa, wax yar baan idinka horeyn doonaa. Dadku ilaa khayriyadii bay sii tugan yihiin, qaarna weli way soo socdaan. Dhammaanteenba waxaana xisbiga kulmiye, xisbiga kulmiye ha guulaysto, Soomaaliland ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Sidoo kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay Aadan Cismaan Xarbi oo sheegay inuu ku matali doono taageerayaasha baaxadda leh golaha wakiilada ee uu ordayay inuu ka mid noqdo. Inuu dhisay magaaladii mansabkay Berberi lahay, buuneeyay bilic ka dhigay dadka u marxa. Xisbiga kulmiye ha guulaysto, xisbiga kulmiye ha guulaysto. Codadeenna koowaad waxaynu ku muujinaynaa xisbiga kulmiye. Marka hore magaceenna guud waxaynu ku muujinaynaa xisbiga kulmiye. Waxa weeye waxaynu maanta aad ugu faanaynaa oo waxaynu ku faano iyo taariikhba inoo ah Cabdishakuur wixii Berbera ka qabtay. Taynu maanta codka ku doonaynaana waa taa. Ta koowaad aynu codka ku doonaynaa waa wixii Cabdishakuur ka qabtay Berbera ee aynu ku guulaysanay 8 sannadood ee hore aynu soo dooranay wixii uu inoo qabtay iyo taariikhda uu Berbera ka muujiyey baynu codka ku doonaynaa maanta. Cabdishakuur iyo Aadan Bataa ku soo saaraysaan waa codkaa sanduuqa ku ridaysaan. Waxa weeye waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa inaad si mug iyo miisaan leh u soo baxdeen. Dadka reer Berbera, markaan idhaaho reer Berbera, reer Berbera waxay dooranayaan maanta Cabdishakuur. Dadka ugu muhiimsan ee Berbera joogaa waxay dooranayaan Cabdishakuur. Aad iyo aad iyo aad. Aadan Cismaan waa Cabdishakuur buu ku lamaayahay, laakiin cidda la dooranaya waa Cabdishakuur. Isku mid baanu nahay, ee laakiin waxaan idiin sheegayaa ciddaynu awoodda siinay ee maanta isugu soo baxnay waa wixii uu Cabdishakuur inoo qabtay. Roode Cabdi Muuse oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Berbera waa iyadan dambena qurbajoog ahayd oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay inay uga soo socdaashay magaalada Hargeysa oo ay joogto sidaa uga qayb qaadan lahayd dabaaldegayo ololaha. Mayr Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Quruurixii Berbera ka mid ah reer Berbera iska nabad maaha,
مانتا وحان تاغانا هاي قرب كعبد الشكور عبد الشكور نوا قرور حبر برامة بامبا وحان دونايا رير بربراو وحان لغو إلى هرقيسان كصوبحي وحان هرقيسان يبرعي رير بارما بنقوالان رير بربراو ميايدان عبد الشكور دورانا ينين وحان وحيدا ذن رير بربرو ميدان عبد الشكور بالكيس قذينين وحن كلا حشوا ذين عن كل رهض وارنا كدايل ما ذي ردي بالله شرحانه وحن سردت كويد ليابي هدا عبد الشكور رير كن قطان هدا عبد الشكور تلب كن قطان هدا عبد الشكور كحيس إنسان إن حلد بالرأس كاجيه قلاته والله سومال اللهم بينه كقوم بينه رير صومالي لان عبد الشكور مدحوين او دياريين انغنا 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 ما يرنما قلو انو ويديستي انو قدو اي قران اي سانو تدكو الراس صد الرير بانهي وحان قولي كرو اي اي انان هل اي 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 قرب كيسا بانه يلا يقوم اتشارانا يهبان يمالين سؤال لبعض الدكتور نويدين يا واحد كم تاي؟ إم سكون أو أتباع عبد الشكور كل صار سارة إنسان ولا واتم كون مسا صدم كون. وعندنا يعني عن دي شجع وحرر عبد الشكور بقران كي كبد عدت كقريب جلي. رير أرجيسا ماذا حوينا هاي كده البنيين هداين الرولان دينا ندي سكر وينو مين الناس نماهين؟ وحان دونا يا وحان قرتي رير بربرو نينا الراسا اين مجرتي عبد الشكور والله اين نقو ايقيا هدانا اين اول بكعين هدانا اين اول بيسح القامين عبد الشكور دير راس ووكا كوري والله اين ايقيا مدح وينانا من نقونا يا دينا الماهر كدقين ديوا قرب كيسا مدق قرب كيسا مدقنا وحو نقونا يا دينا كنتو ساقو صوبحي حلبان كي كمتان سنة أنا نقرب لابو النقر ياه إن كاوين أي نوغا أنا عبد الشكور لشرحن محمد عبد الله صوفر ستار تي في بربرا هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان